مسؤولين تان كتر سنايات دا سومالي ستوك اكسشانج ايا تو بركان وقبتي قار كمدا كان عصتا دا يريار اي شركاتها كولا مقديشو سي اي وهلان فرصة دا مالغشي او هير عالمي تاسي او اي كعابين سو هياد دا سومالي ستوك اكسشانج او كشقيسا الرماها ايبين تشاركا قدها يد دي بدا سي كوب عدا قالي ايو سميان كان عصتا دا سومالي يدي يقبها كلادوان شركاتها كويا لقودها الدالكا وحنا توبر كان لغو قبتي هولكا جامعة دا السمد اي مقدشو أرديدا يجنا عصتادا فرصدا او هشي توبركا اي ما تبحينا ين مدحدا اوغو سريسايا هيادا سومالي استوك اكسشانجا يا كفا ايديستي عشر رادي لبحينا يا او بانديق واناكسن او كسامي مارياها هيادا سومالي استوك اكسشانجا مداني حسن موسى الدودة انا قبل كحيابا عن سمينو سيربس كان بروداكس كان وحتمد عشيرس كان وسامية داس waxaan ka hadlaa arwadnay inaan bonds soo saarno runtii xogaha caqabado ku jira dartood wali ma soo suurtagelin bonds inta badan ha soo saaro dowladaha waxaa caan ah waxa la yiraahdo T-bills ama waxaan u maleynaa treasury bills dadka finance kadigtay ay inta badan maqashiin oo dowladda Mareykanka ay soo saarto laakiin caamatan dowladdu waxay soo saaraa marka la yiraahdo government bonds islaamic inuu xadoo yaqaana sukuk iyo shirkaduna way jiraan way soo saaraan wax la yiraahdo corporate bonds marka shirkadu waxay bonds ku qaadataa waa nooc ay lacag ku deynsanayso iyadoo dadka aan siinaynin shareerkeeda marka qofka lacag ku darsanaya faa'iido markaas laga siiyo ama ahaato qaab interest ah oo waxa la yiraahdo conventional financing ama inay noqoto maaragtay faa'iido caadi faa'iido wadaag midda kalena waxa waa commodities-ka commodities maxaa soo galaya dahabka أنا waxaan dhoofinaa xoolaha waxaan dhoofinaa mooska iyo waxyaabo badan oo waxaan beeraha ka soo goosisintay waxa soo dhan commodities ay maanaayo marka laakiin hadda xaaliyan waxa si fiican anaga ugu shaqeyn waa shares ugu dambeyn qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay tababarka oo la hadlay muqaalbaahiyaha CBA ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ay ka faa'iideen inta uu socday tababarka maanta waxaan aad u kalgalay seminaariyada loogu talagalay Soomaali Exchange ee Faransiiska North Somali Exchange waxaan maleysaa inay tahay wadan oo waxay imaadeen madaxweyne lacan ay kadibay madaxweynaha waxaa camalay lamiga sababto meel aan dhaqaale ka jirin oo rabin dhaqaale ama waxa loo baahan yahay meel oo lagu kaliibsa marka waxay buuxisay horta boos aad u muhiima horta isbuucyadii soo xisood afay waxaa isweydiinaya waxaa galay shirkadaha waaweynka investmentiga khaasatan waxaa raadiyay soomaaliya haday leedahay oo kale maxaa la sheegay investmenti بسم الله الرحمن الرحيم وقت حسن اسمع محمد امام تقوم بها موقع فاتح برنامج فانا في التريجر اللي هو من السوق على ستوك اكسشن برنامج هو برنامج هذا ايضا يبغى بعد ما نشرت تسير الحاج وحبيبا استنرش يسأل الناس يسبب حاول ما نعلينا سير من سوق هنا وفايدة هذا هو ان لما كنت رسولت وصوم على كسدونج صوم على ستوك كسدونج صوم طوء بحبيبنا يا مبغي ادوز بلو انا اعتبر ما اسم دونج ومعنا هذا هو المثال اللي تقول أنت شكل بدن هذا يقف على حساب هذا الصباح هاي ستارت اب سكي او هذا يقف على حساب هذا يقف على حساب هذا لما قلنا عبد القادر محمد CBA TV مقدشو